Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland Saliban Yuusuf Cali Koore oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ku dhawaad dhalinyaro 100 gaadhay oo lagu xidhay maalintii shalay ahayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo loo xidhay sababo la xidhiidha inay adeegsanayeen ama xidhnaayeen marooyin buluug oo ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaana wasiirku ku eedeeyey falalka ay dhalinyaradaasi ku kaceen ee ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo qaar ka mid ah wasiirada dowladdaasi uu carabaabay. Waxaan hadlayaa dhalinyarada maryaha shiidka loo soo gelinayay ee aan ka badnayn shakhsiyaadka siiba gobolka Sool iyo gobolka Boorama oo guryo hoostood maryo shiida weliba gabdhaha iyo qolo dhalinyaro oo aan xogogaal badan u ahayn, iyagana waxaan kula talinayaa waalidiintoodi iyagaba inay ka waantoobaan dhalinyarada. Iyada waanu rabnaa, waanu jecel lahay, waa dad waxbartay, inta badan ay ka muuqato dad baa kusoo tabcay qarankaa, kusoo tabcay nabadgelyada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ay dhigteen waxay ku timid talo iyo dhidid iskama imaan, iyo rag ka soo shaqeeyey iyo dumar ka soo shaqeeyey. Message-ku uga yimaado ama fariintu uga timaado dad kooban oo shaqsiyaada oo xamar kow waxaa ka wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka sheegta ee halkan guryaha ugu badan ee ugu dhaadheer ee ugu muraayadaha badan Hargeysa laamiyadeeda ka dhista, shilimada uu ka soo qaado xamar ayaa qaybka ah ee la yiraahdo Bailey. Waxaa qaybka ah wasiir ku-xigeenka ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta ee shalay aanu wada halka nala joogay shaqaynayay, berritan isagoo waraaq soo qoran doona la arkay. Iyagana waxaan leeyahay kolley warqad inaad soo qorataan baad ku dambayn doontaan. Cadaawadda aad jamhuuriyadda Soomaaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doonta oo ummadda reer Soomaaliland idiin xusuusnaan doonta. Weliba labadaa shaqsi ayaa qayb ka ah. Waanu la ognahay waxa aad xamar ka soo shaqaysaan ama ka soo dhacdaan inaad Hargeysa ku dhistaan. Guryeen iyo hantiduunaba waa tirsanta. Ummadda reer Soomaaliland xogogaal dhab ah ka noqoto. Qodobkan uga gudbaya waxa weeye oo kusoo gabagabaynaya ummadda reer Soomaaliland qof kasta iyo muwaadin kasta waxaan leeyahay difaaca qaranka, jiritaanka, wada noolaanshaha, nabadgelyada, wada jirka iyo wada noolaanshuhu mas-uul baa qof kasta ka yahay. Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yidhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan madaxbanaanida Soomaaliland mar uu ka hadlayay xuska 26-ka Juun oo Muqdisho lagu qabtay habeen hore. Waxaan aad uga xunnahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee farmaajo ee taangiyada ciidamada Afrikaankii ku wareegsan yihiin iska daddalo xukume, inuu dad tashaday oo 7 doorasho oo kala dambeeyey oo qaarkood ay tartameen 996 qof oo isku sidkan hadday tahay baarlamaan iyo dowlada hoose, in uu ku sheego in uu yiraahdo kacdoon baa ka socda. Caalamku waxay bogaadiyeen, fahmeen, garteen in ummadda reer Soomaaliland ay tahay ummad xaqiijisay dimuqraadiyadda iyo jiritaanka ummadda reer Soomaaliland. Markhaati ayayna ka ahaayeen dhammaan wufuudihii caalamka ka soo qayb galay ee yimid doorashadii ugu dambeysay.
أو أي كذا عين صدق يلا بتنك دق مدور شيء دل كلي ميسان كا أي لا رهاي قف كست أو بلا آذن أو حجرنا يا وقيمة كرا معها ومدر هير سومالي لأنه مد شرح شرح أرجع دعسات دمرك الله لا تورو وما تقدر السماء كلمة فرمات شيرنا ومدر هير سومالي لأن وما دي ما يسوه أما مدر ومدر يمي كران إنا يوحد دماء القطة وحي مدر هير سومالي لأن كدر يكسينيهين إلا ما رنتو ماشا بقول كان من دورته يقول كان لقو حري إنه عقدت إيا عذاود مدر هير سومالي لأن لده بتشوغي حتى يتهي مدها يديد مد عالم كسيدي اللولا معامل لها إيا قاب كستوء وكوعنا قبطين كرو ومدر هير سومالي لأن لكن أمدو وكاتشة تيارينتها ورأينا وقصة عنيسا وحفر ما تشأوغ إمانينا إيه عدة اللي تشوكته ديقلوا ديقماي